2005-06. Okay. And again, interesting days ago. Oh yeah. Thank you very much, guys. It's the president. Very good to see you. It's a pleasure. Happy to be here. Very good to see you. Welcome. Thank you, sir. Thank you, Mr. President. And it's so good to be here. Welcome. It's a pleasure and honor. We've been waiting a long time. I know. I couldn't connect at the summit. You were very busy, but I was right there. Mm-hmm. Yeah, you told me that you are around and it's open your country. Okay. Okay, that's it. That's it. Thanks. So dear Mateen, Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Waxa maanta halkan nala jooga safiirka AU da halkan u joogi doona African Union ama midowga Afrika halkan u joogaya Amisom wuxuu bedelayaa safiirki hore aan nadiif oo muddo dheerii hayd la bedelay marka maanta madaxweynaha uu la kulmay shalay weyn soo gaaray wada hadalka ay iska wareysteen waxa kamid ah halka Soomaalidu ka maraysa xaalkeedu gaar ahaan dhinaca amniga iyo ciidamada shaqadooda halka ay marayso ayay iska wareysteen iyo sidii arrimaha loo sii ambaqaadi lahaa waad wada ogtihiin AU-du caawimada iyagoo isku tagay ay dalkan Soomaaliya siiyaan waxaa ciidamada reeraha taagan iyo kuwa maanta ka dagaalamaya waddanka qaybihiisa kala duwan iyaga isku soo dubariday isku soo duway ciidamadaasina waxay ka imanayaan dalal Afrikaana maamulkooduna wax weeyaan iyaga iyo Soomaalida wada socda ayaan halkan ku soo dhaweynay maanta muddana weyn la joogi doonaa sida ogtiina ana waan ugu mahadnaqaynaa hadii halkay tagiba waa dal I feel humbled and really honored because Somalia is dear to our hearts, our Africans, because peace and stability in Somalia is peace and stability and development for the whole of Africa. On behalf of the chair of the Commission of African Union, I have reiterated to Mr. President our firm commitment to stand by the people of Somalia until such time where the people of Somalia enjoy their Allah's given right to freedom and prosperity.